ورحمة الله وبركاته، وسعديكو كن ما أنت وحواي رمضان قبل قبل إن شاء الله، وحيدين صوبان دقاي وحلوات إن سيد الله صمي إن شاء الله. تذكر ويا خنا تذكر نوكو أذك تاي مو يا هلك إنه يالو وحرب أنا كتنتو هيل كاس هلك سيجو جرو هيل هلك يجو جرو هيل كاس أنا قلفتنا كقاضي وجيبي كويريري labadan xabba caleenta ah ee qaxwada lagu karina waxa halka inuu yeelo sokor kan labadiis waaye waa laba waxa waaye kan wuxuu dhigmaa hal koob koob shaaha qofka haysan cabirkan kan cabir uu leeyahay oo jeedan one cup marka aniga hadda laba koob aan karina insha Allah oo kan ah qofki koob shaaha ku cabiranaayo iyo qofki kan ku cabiranaayo anigana ku cabirtaa halkaas waxa inuu yeelo ee kan flour warangadi saa u jeedaan warankadi waa kan hadda ay kugu qabto halkan waxa loo yaalo subaga lo'da saa u jeedaan iyo biyo intaas xalwada ka koobanta hadduu ilaahay idmo la socod wanaagsan waxaan jeclaanaa inaa ka faa'iidi doontaan wax walba idin soo dhigo idinkan xaggeena insha Allah sheerka iyo tamis abka iyo layga سبسكرايب ان شاء الله حق ان واي السلام عليكم ورحمه الله انت بي اون كشوب دونه يهوش سي وسون دوت ولا سونيس ان شاء الله انا سكرتي كشوبينا هدا سو جدا وحن كلو كشوبينا برون شوغر كي انت سان سو لا قينا ان شاء الله لو صعد لا اكسا انا سو سو لا قينا سو جدا سكرتي واي وا هاف كوب او برون شوغر إلا بكوب يهاف وحالها سكر تعب إن شاء الله بيها سدح كوب واي سدح كوب بيها مكشوبة مركا إن شاء الله هل كانوا حنو جرة ساو جدا ورنجذي وحال كوب وين إن شاء الله أنا قصينا بس بس كسون قلنا إن شاء الله sokorti iyo isku soo walaaqnay waxaan haddana ku dareenaa laba xabba caleen ah aniga rinji kuma daraayo color shafraan iyo waxaasi kuma daraayo waxaan ku daraa caleen iyo dark sugar brown sugar aan ku sameeyay iyo labada xabba caleenta u jeedin labada xabba caleenta markay ku karkarto waa laga bixinaa insha Allah marka ka bixino waxaan isku soo qasayaa insha Allah warangadi iyo waxaan isku soo qasayaa half cup oo biyo ah waad tusaa kulayto markuu soo karkarto insha Allah wax walba step by step ayaan la socodsiinayaa subaga saa ugu dari doono waqtiga aan ku darayo heelka waqtiga aan ku darayo waxaas dhan waa idinla socodsiinaa insha Allah la socod wanaagsan xalwada waqti dheer qaadataa waqti yar kuma bislaato easy kuma bislaato walaaq badan iyo xoog u baahan tahay insha Allah la socod wanaagsan qanacsantihiin halkan waxaa noogu jiro waxaa noo karkaray waa noo soo karkartay sokorteena xalwada halkan waxaa ku jiro subagii soo dhalaalinayaa subagana waa idu tusa u maraynaya tanikiisa subaga lo'da waaye marka insha Allah subagii halkan noogu dhalaalay hadduu ilaahay idmo marka caleentana waa ka bixinaynaa hadda warankadana waa soo qasanaynaa hadduu ilaahay idmo la socdo warankada anoo qasaayo halkan waxaa ku qasaayaa warankadii saa u jeedaan jidan half cup biya ah iyo hal koob oo waranga waa si fiican warangada u walaaq soo u kala baxa iyo adagta warangada saa jidan way soo kala fakhtaysaa
waxaan ka bixinaynaa caleenta saa ujeedaan labada xaba caleenta ka bixinaynaa waxaan ku shubaynaa insha allah orangada la socda insha allah markaa orangada ku shubtid aad walaaq iska gaabi dabka iyo kugu soo dhegdhegin bismillah xalwadeeni waa taasaa saasay ku socotaa maxaa la dhahaa waxoogaa in dabooleynaa kadib subageedii iyo waxaan soo diyaarsanaynaa insha allah saa ujeedaan ma u baahna inaan ku daro color because caleenta iyo dark brown sugarka sokorta oo maxaa la dhahaa gaduudan aan ku daray iyo waxaan isku daray bahalkii markaa gaduud uma baahna markaa waxaan idinla soo wadaagaa insha allah markii subaga gaarto halkan waxaa noogu jiro subagii aan soo dhalaalinay oo hore aan idin tusay subagaan lo-da waaye saa ujeedaan waa soo dhalaaliyay kan mugiis waa half cob saa idin sheega half cob mugiis waaye labadiisaana lagu shubi doonaa insha allah tartartiiba ugu shubeena hadduu ilaahay idmo laakiin hadda halfkan aan waxaan ku qasaa insha allah saa ujeedaan haylki oo soo tumay hilkii oo soo tumaya meeshaan iigu jiro iyo intaasaa hadda kiskis ugu shubaa kadibna haafka kalena ugu shubaa laakiin waa idinla wadaagaa insha allah bismillah haddana xalwadeeni waa hawsheedii waa ku guda jirnaa waa soo daboon lacbaara kasoo nasanay way sii karaysay marka insha allah hadda waxaan tartartib ugu daraynaa saa ujeedaan saliid subagii meeshan ugu jiraan kiskis ugu daraynaa insha allah hal mar laguma wada karinaayo waa half cob iyo half cob hal koob isku noqonaa marka laisku daro labadooda marka insha allah saas ila socdo ilaa inta laga dejinayo subaga tartiib tartiiba loogu shubaa hadduu ilaahay idmo dabka medium ha ku ahaado dhexdhexaad waxaan ku darna subag saliid aan dhihin ujeedaan iskasaa loogu darayaa waxaan kusoo kordhiyay waxyar oo subag ah maadaama soo tufin hal nus koob aan ku daray oo subag ah marka subagaasaan weli u kala yaryareyno ilaa ay kasoo dhammaato uu dabka saas ugu soo wada fuqfuqo
ساوجدان حلو دينا هالكاس كسوق الدنا باقول لك هذا كل شهي سايل واتسا عندنا إذا لصو جرجرة إن شاء الله إذا لصو ذاك دول هاي رادو هذا إذا لصو لماتي مركا إن شاء الله كفى إذا سوعا مركا لصو جرجرة إذا لو ذاك إن شاء الله السلام عليكم بسم الله حلو دين صانك وصوب بحث ما شاء الله تبارك الله واتنا إذا لصو لماتي صح إنه لصو صاري مركا إن شاء الله راح نجعلها هنا كبوغتين حلو دي بلو إلا دمات هاد واسو جرني سوق بودي مركي سوق بودي واسو جرجرني مرك ما شاء الله راح رجينا هنا كفائدين وكاسا شرك حقين واي تمس أفكا لايكا وركا وانا سلتهين كل جين رو سبسكرايب حقين واي إن شاء الله لدي مشي جاي كل واس قرتين إن واس قرتين ما شاء الله ضد بنو يسارين ما شاء الله وكذا النغصة بيرة إذا كهرنا رجوع كلنا وما سنتين وكاسا آه